waxaa xalay magaalada Hargeysa xaflad qalinjabin loogu dhigay arday ka baxday kuliyadda makeupka ee Warsan makeup. Ardaydaas oo ay tiradoodu dhammayd 214 qof, waxaana halkaasi ka soo qayb galay marti sharaf tiro badan. ugu horeyn waxaa ka hadlay maamulka Warsan makeup. ilaahay ni fududeeyo wax kasta, meel fiicanna ilaahay nigu geeyo, makeupkiina haddii Alle yiraahdo wax kastaana gacan ku hayn weeyaan, ha iloobin inaan gacanta ku haysaan 24/7, dadaal badanna samaysaan. macal haddaa top noqotid oo amazing noqotid, weli gacanta ku hay. markasta hablu way siira iloobaan oo markay fantastic noqdaan bay raadaan, ma baahni. laakiin markasta wuxuuna hadduu hobigaaga yahay si fiican baa waana daba taagnaatid. marka aad baa mahadsan tihiin, mabruug mabruug mabruug. maanta hablo badan baa inaga maqan, insha allah iyaguna certificate-kooda way soo doonan doonaan. aad baa mahadsan tihiin. haddana muhiimadda waxay ahayd meherada markaan furnay markii ugu horeysay waxay ahayd inaa xarfadna la baro si ay kula shaqaysatiin, si ay isku qurux badnaysiisiin. maalintii walaashay Faadumo ay tiri waxaan barayaa dadka sida makeupka loo baro, runtii dad badan baa jirtay oo lahaa dee ha barinina, muxuu ahaa inukuun hani ku ekaato hadaa bartiin way ku shaqo tegayaane heede. so businesska suuqani lakama saarayo. alxamdulilah wuxuu tiri ilowba ilow, waxaan anigu isku raboba walaashay la rabaa ya. maantana waa taas doorkan 2022 graduationka Warsan Academy waxaa ka qalinjabiyey 214 arday. so aadi baa umahadsan tihiin ya, waa umahadsan tihiin. sidoo kale waxaa iyaduna ka hadashay mid ka mid a macalimadihii bixinayey kooraskan muddada socday. aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay. farxaddayda lama koobi karo, waxaan leeyahay hambalyo hambalyo. waxaan idiin rajaynayaa hadafkiinii dadaalkiinii dheeraa ka soo madhadhaliseen inaydaa halkaa ku joojin aa ka sii wadaan, sababtoo ah waxaa tihiin tusaale, waxaa tihiin dad lagu daydo. sababtoo ah waddanka waxaa guul gaarsiin kara waa haweenka. haweenka haddaanu jirin ciidimaana jirteen. intaa kadib waxaa iyaguna dareenkooda ka falceliyey qaar ka mid a ardaydii dhammaysatay kooraskan muddada socday ee makeupka. aniguna waxaan uga yimaaday inaa makeupka ka barto, boor maan ka yimiday. magacayguna waa Ayaan Cabdiraxmaan. waxaan leeyahay ida lan tajmacna alayaama jamacat digrayaad faida lan tajmacna alcayn falqalbu lan masaa. Yusra Maxamed, MMTV.